reer muqdisho dareenkooda sida ay u muujinayaan waa uga mahadcelinaya. Midda labaad, dhacdada xalad dhacday waa midaan idinla qaybsanayno xarunkeeda. Dhacdada xalad dhacday waa mid aan idinla wadaagayno xarunkeeda. Mar haddii aan idinla wadaagayno waa tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa. Tallaabaha aan qaadnay dhacdadii xanuunka lahayd ee xalad dhacday, tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa. Xalay si mas-uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacab ah wuxuu ku dilay askari booliis ah. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday. Arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dowladdu ka qaadaysaa. Adinka mas-uuliyiintii dadka la dilay aniga ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya. Ninka dhibka dhigay ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska la dilay, qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar haddii intaasu dhacday, madaxda dowladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya ayadana dowladdu way ka fadhidaa, go'aanaha laga soo saari doonaa. Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dowladdu talay ka leedahay, go'aano ayaana ka soo bixi doona. Go'aanada soo bixi doona aan dhowrno. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, annagu adinka ayaan garabkiina nahay.